إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، عشر كوحو كبرى من يا كتابك العربية بين يديك جزك صدحات حاشدة تطبيق سقاشا وها إنه مريني يعني الأطفال والقراءة عرورته هي أخرسك قضب صدحات مرحلة تسمية الأشياء المها يروح مرا وحلي ومقعابك روح يا أبها وأركو مقعود الشيقي كرو وتبدو حلي قاسي وحي بلا بنتا في الشهر الثامن عشر بش السديدية طبنات مركو مرا يوا سند إيو مركو مرا يوا لح بلوت سند يبرد من عمر الدفل المها ير مركو سديد يتوم بلاد مريو وهو بلاب كرا إنه مقع كشيء وحيابها واركو فيبدأ وح بلاب الدفل المها ير في استعمال كلمات إنه أذيك سد أريو يأخذها وكسو قادنا يو من معاني الصور معناها يو تجد صور هذا وارك يا أي بحنيان أي أريك سو قاتا مركا كسو دكتا وهذا تاسي سور هذا ومقعده ده يمعنه ده قادنا إياه يساعده واحد كتاغير تا المهير على زيادة حسيلته إن يكرره وحاوي هايستو إيه يقان اللغوية حق اللغضة يأفكا ومركا المهير أولا شيء أي كردسا مركو سور هذا أخريا معنه ده نوحك الشيخ يعني هو كأف برنا يا بكالي انت إنه المهير يشير فرتكو في قيادة المامية إلى الصور يصور هذا وكواركو بوغاقتا إيو هذي على إدما كتبتا ويسميها وانو مقعابا يا صور هذا سيدو مقعابا يا واسانا دي برمركا وحورني هذا جمل كان هو أور بورني مثل الدار كاس أور صورا وحورني هذا جمل كاس هو أور وحورني هذه سيارة كان هو قاري وصورك قاريك مركو أركو وهذا التعليم بضن كتبها قراءات كي هذه شر عروتير أي دكتان صور هذا على قبضية وهي كعويان إنه معناها قرتو وحلقها الله يو ويسأل أمه هو يدي ودبنا ويديا ما هذا وام حيكني كأو قرتو الشيء يا مجيز كأو قروان هو يدي ويديا دبنا معناها وأخريه يو حاس وحي كرلين يان لقدي يا فرسدي يا بس كحيز ويكرلين أو علمه علم التعليم تي أصوص عضو نقونية صور كيبو مقعابة يا مركا كو قروائل هو يدو ويدينا كو ريسانيا واما حيكا نمو ورنيا غيبت أفراد ومرحلة حب القصص القصيرة هير وحسو قارا او تعلاضو حب القصص إنو تعلاض الشيكوينكا القصيرة قابا السهلة نبتير او فهمك رو تينو نجرشيك عرورتا وحاسو كري ايو تعلاضيسانيا ان لوغا ورنمو وتبدأ واحد بلابنتا مرحلة داسي بعد أن يتم مركو لما يستوق المهيري العامين لبسنو من عمره داديسة لبسنو مركو دافو شيكوينكا وشعلا دا قابرن إلوغ الشيكين وفيها حلقة يا مرحلة دا أمري ولبشيرك قارو يسمي وحو مقعابا الطفل المهيري وحو كم مقعابا يساقو يقارنا عملية النظري شغل عينه إيه إلى الكتاب كتابك وسيدة وإيه قراءة بوية قانا مركا علمه إنه كتابك آخرية ويصور هذا بو قرنية معنه هذا بو قرنية شيكوين كلا لغة شيكوين وفهمية تبعنا وحو علمها سوق يقانا إنه كتابك آخرية كما يحب سيدة وشعليه أن يسمع إنه مغلو قصة شيكاكو سابسا عن كل صورة صور كستو واركو إن لغة شيكوين مركا شعليه هذا صورك يعني
نيف جيلا أركو جيلا إن لو جوه رموح يهي هي مارتي هلك أوطاقه هي واحد لقى فائده هدول اللي باح أركو إنه دقاق دلا أي هي دبات دول لي هي هلك دقيه هي وحياة بها سكرة إن لو جش كيو أي مرة بكهلا صور بالبين لا شرحه وفي هذه السنة مركو دا مريو اللي بشركة يبدأ الأطفال عروت واحد بالأبان بإدراك الحروف إن حروفتك على قرتان حروفته ماشى ويقرنيان حتى إنا شرحان معها يجوي فهم ينبلو له حروفته مركها على أنها أشياء وحنا يقرنيان وحي إنا يه وحياه في الصفحات حاشيها كلها حقرن إنا يهين أي حروفته قرنيان مركها وحاشيها كلها حقرن إنا يهين وكدول حاشدة ويقرنيان عروته مركي اللي بشرك قارن مرحلة السنوات هي مرحلة البحث عن المعاني ومركب معنى يوغا دبيتنا باريان يو تشيدد صورة يو وحني أيليهين أي مركب سنوات باران وتبدو بلابنتا مرحلة أي حلقاسي بعد عامين ونصف العام مركب المها يرقال الله بصنا يبرد أو ثلاثة أعوام أمس الدحجر مركب قارو أيو معناها بارات دي ديا وتشيدد ميشي كشرتا وحن لقري يو وحن لصوري أيو تشيدد دي باران وفيها مرحلة دامر كمريو تبدو وحي أغم مغطا الصور صور وحي أغم مغطا للدفل المهير وكأنها أشياء إليه وحيابه حقيقية خنأة وحي أغطا وحرون إليه وفيها حياة نول الكترتو مركو أركو صور كمثلا نيف جيل نيف جيله عادي المهير ستحجير وحي ستأغنول هدو اللي باح أركنا صور كوحي مودي وحي نول بوحي ستأغنول المو هذولا بس هني برد شو قام مسدح سنوات، فقد يمد وح لقيا بعينه كف ذي المهيري يده كعنتيسة وكفيقه ليأخذ إنه صاقته شيئا شيء من صورة كملة وحلا يصور كيس صوت عبدو سال صاقات أو المهيري كل كلام مودي وح ترى ونال بوقا قادن كريان وقد يقبل وح لقيا إنه رن كذبا طفلا المير أو في صورة تصور كتلة waa dhici karta sawirka ilmaha yar markuu arko ilmaha yar oo sawiran in ilmaha yar moodo caadi ah oo u dhunkada ilmaha sawirki ayaa laga yaabaa wuu markaas oo kale oo ilmaha yar sawirka uu arkay wax nool buu markaa mooda laba sano iyo bariyo ila markuu yahay 3 sano waxa ay jeer diyaariya rag u takhasusay maartay tarbiyada caruurta oo muddo badan ka shaqeynaya way dareemayaan waxaan ay ka soo saareen oo waxa muddo badan ka shaqeynayeen marka wuxuu arkaa bay leeyihiin inuu marka waxan wax nool yahay wuxuu sawira qaybta lixaad waa marxaladda lixaad marxaladda qisasi waa waxa ixtiyaada sheekooyinka iyo waxa uu jecel yahay iyo mulaahadada xuruuf inuu ilmuhu eego u fiirsado xuruuftan qoran wuu tabdaa way bilaabantaa marxaladdaasi bacda muntasaf al-aam al-raabi' markuu sanadka afraad u kala badmo ee saddex jir iyo bad saddex sano iyo bad markuu maray saddex sano iyo bad سنة في أفراد باك لبرا واسد أحسن يبر من عمر الدفل المهير دا أديس فيكتسب روحه هراء أو فائدة الدفل المهير روحه كسبضا يعني هراء القدرة أود إنه إيشو على تفسير الصور صور هذا إنه معنى إيه ولا صور كاسو وحا صور كاسو وحا وحو يهيه وشيغو سد أحسن يبر والتعليق عليها إنه فالك بحيو عليها على صوري إنه صور هذا كبحيو فالين يشرحات كما يبدو سيدو أبلابو مركز أساسو كالوحو بلابو سيدو أبلابو الاهتمام كما يبدو الاهتمام وحب بلابو إنه كد دالو المهو بأشكال الحروف قابك أي أقرنت أي حروفته قابك أي أقرنت أي حروفته سيابك لدور مقرنة إنه إشعل الرعو حروفته أي وحو كد دالو سيدو حروفته وكد دالو بمثل الاهتمام سيدو بسوري su sawirada ugu dadaala caadiga ah ee sawirada horeynaya ee ku qoran meesha haday xoolo nool yihiin haday xayawaan yihiin haday dhir yihiin haday baabuur oo kale yihiin sawirada buugaagta ayuu ku soo dadaalayay imkana wuxuu ku dadaalayaa inuu xuruufta meesha ku qoran sida ay u qoran tahay iyo halka mid waliba ka jiiday iyo halka leexsan yahay iyo sida uu yaalo inuu eego ayuu markaa ilmuhu bilaabaa oo ila xuruufta inta badan ka yarra sawirke dadna xuruufta buu daadagayaa markaa qof ilmaha مرحلة ده هذا ما هوها تضبط ومرحلة إدراكي العلاقة ومرحلة وقفه قرنا يلمها يروح قرنا يا حرر كده حياة بين النص هذاك
iyo suurati sawirka inta badan sawirka waxba ku hoos qoran marka wuxuu gartaa bariga de marxalada idlaaka calaaqa waa heerka iyo xilliga uu garto xiriirka ka dhaxaya bayna si hadalka iyo suurati sawirka sawirka hadal baa ku hoos qoran sheegaya ama faalo ka bixinaya ama magaciisa sheegaya dadna uu gartaa marka dambe sawirkan iyo waxaan ku hoos qoranay xiriirka ay leeyihiin inay sharxayaan buu garanayaa marka oo wax ka fahmayaa waa marxalado aynaan inagu kuba xisaabtamin badanaa laakiin qofka lagu jeclaysiiyo laguna soo dhiso aqoontiisa waxbarashadiisa waa marxalad hore waxaa tabdow taas waxay bilaabantaa xilligaasi fil khaamisati min alcumri markuu shan jir ilmuhu yahay ayuu gartaa sawirka meesha ku yaalla iyo hadalka ku hoos qoran xidhiirka ka dhexeeya fayajidu wuxuu helaa fiiha marxaladda dhexdeeda iyo xilliga adiflu ilmaha yari mutacatan wuxuu ku raaxaystaa markuu shan jir yahay fii musaaxabati kayrihi inuu dadka kale la saaxiibo oo caruurta uu la ciyaaro oo uu raaco ayuu jeclaystaa lihaada saa daraaddeed tasdaad waxa badata mahaaraatu aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa ayaa kordha alijtimaaciyatu bulshada uu la leeyahay markuu shan jir gaaro oo caruuraha la ciyaaro oo hadii jeer xiiseeyo oo halaga gurigu iska fadhii jiray berigii hore wuu baxayaa wuxuu doonayaa inuu caruurta lasoo ciyaaro halkanaan kusoo ciyaaraya ebeel baan raacaya waxyaabaha yar yar ayuu shan jirka bilaabayaa inuu dadka xidhiir la yeesho wa fii hadii almarxalati xilligaa shan jirka ahe uu dadka inuu la xidhiiri doonayo yajidu diflu ilmaha yar wuxuu helaa mutacatan wuxuu ku raaxaystaa ku farxaa fii kulli maa yusiiru wax kasta oo kiciya adixka qosolka waxyaabaha ka qosliya ayuu ilmuhu markaa jecel yahay shan jirka iyo waxaa u marayo aada iyo goor oo uu jecel yahay oo farxaddiisa iyo waxaasaa iska badalo wixii ka qosliya waxaasuu jecelyahy wa khusuusan assuwara alhasliya sawirada had iyo jeer iska dheeldheelkii ciyaarta ah uu ku farxayo ama sawirada waxyaabaha ka qosliya haddii qofku masalan loo sameeyo qaab lagaga qoslinayo caruurta markaa way jecel yihiin waqtiga sawirada had iyo jeer hasliga iska ciyaarta dheeldheelka ama qofka hau tilmaam ama qaabka ama haddaad usoo garaamo gurdiso haddaad waraabayso waxaasoo dhan waa qaabab ay ka helaan waqtigaasoo kale iyagu caruurta ay jecel yihin qosolka waxaasay ka muusudaan ta sideedaad marxalatu iktisaabi alcaadaad waa mar qofku uu baranayo dhaqamada alra'iisati waaweyn oo maxay dhaqamadaas lilqiraa'ati akhrisku dhaqamo iyo caaday leeyihin caadada ee akhrisku uu leeyahay buu markaa bilaabaa waa marxalada sideedaad markuu qofku maray ama xilliga xilliyadii baynu tirinaynaaye wa tabdow waxay bilaabantaa marxalada waxya dhaqanka akhriska markuu bilaabayo caadada akhrisku bilaabaya wa tabdow way bilaabataa fi sini saadisa sanadka lixaad bay bilaabmaysaa inuu bilaabi karo akhris min cumri difli ilmaha yar markii da-diisu lix sano gaadho wuxuu awoodi karaa inuu bilaabo caadaadkii iyo dhaqamadii muhiimka ahaa ee waaweynaa ee akhriska la xidhiidhaya buu bilaabi karaya markaa waa lix jir fa yusbixu wuxuu noqdaa adiflu ilmaha yari qaadiran mid awood u leh calaa mumaarasati inuu sameeyo alcamaliyaati shaqooyinka iyo howlaha alfikriyati xagga maskaxa ka shaqaysiinta ah buu markaa qabanaya maskaxdiisi waxbuu ka fikiri karaya markaa markuu lix jirka gaadho wa fii hadii almarxalati marxaladaa wa kadalika saasoo walidaal saa daraaddeed mar hadduu fikiri karayo oo waxna akhri karayo kaanad waxay noqotay hadihi sinu da-daasi hiya iyadu waa da-daasi almulaa'imatu da-da ku habboon lidukhuuli lmadrasati inuu ilmaha yare iskuul galo iyo madarisad ayaa lix jirka la qoraa waxaa lix jirka loo qorayaa awood wuxuu u leeyahay inuu wax akhri karo dabeedna waa marxaladda ugu fiican lix jirka lagu qoraa muxuu ku yeeshay bifadli maa yatakawanu iyo waa fadliga ama arrinta ka dhalatay waxa ku samaysmay ladehi agtiisa waxa samaysmay oo min mafhuumaatin inuu wax fahmi karo garan kara ah limuruunati dakaa'ihi waxa yacni dabacday oo maaragtay bislaatay maxaa bislaaday durba fahamkiisii dakaa'ihi fahamkiisii uu bislaaday muxuu u bislaaday biseelku kolba marxalad buu marayaa marxaladu wax akhri karo ayuu gaadhay mar hadduu lix jir noqday sagaal waxa weye marxaladda sagaalaadee marxalatu isdiyaadi qudrati difli waxa korodha xilliga ay korodho awoodda uu u leeyahay ilmaha yari cala intibaahi inuu wax ku baraarugo oo uu wax dareemo
ayaa markaa kordha. Iyo wa macrifati albay'ati, inuu barto deegaanka almuhiitati bihi, ku xayin daaban ee ku xeeran ee isaga ku hareereysan inuu wax ka garto. Dhir hadday tahay, hadday xoolan tahay, hadday xayawaan tahay, hadday dad tahay, hadday dhismo tahay, deegaankan uu ku nool yahay waxa ku xeeran ayuu wax ka garanayaa markaa, oo uu maaragtay hareerihiisu eegayaa, dabeedna uu garan karayaa. Awal hore buu eegi jiray, laakiin wuxuu macnayn karaa waxaan ku xeeran iyo deegaankan uu la nool yahay waxa ku nool iyo waxa ku yaala. Watabda way bilaabantaa marxaladaasi, waxay ka bilaabantaa min sinni saabica, sanadka uu toddoba jir gaaro ilmu, waxata thaalithata casharata, ilaa sanadka toddoba laga bilaabo ilaa saddex iyo toban jirkiisa wuxuu had iyo jeer wax ka kororsadaa oo u fahmaa deegaankan ku xeeran ee nooc walba leh, dad hadday tahay, duunyo hadday tahay, dugaag hadday tahay, daara hadday tahay, wa allaala wixii ku xeeran ayuu wax ka kororsanayaa ee deegaankiisa ah. ilmaha yar oo uu baranayaa ilaa saddex iyo toban jirka fiiha marxaladaa uu deegaankiisa baranayo, yuxibu tiflu, ilmaha yari wuxuu jecel yahay, an yacrifa inuu garto, maa waraa adawaahir, maxaa ka dambeeya muuqaalada alwaaqiciyata, alwaaqiciyati ee jira, allatii khabarahaa, taasoo uu bartay binafsi isagu uu bartan cid u sheegin, fii bay'atii oo deegaankiisa ka jira. Wuxuu markaa jecel yahay geedkan, yacni muxuu yahay, neefkan xoolahay waa maxay, waad arkaysaa ilmo yaroo yacni xoolihii buu dabcarayaa, wuu qabsanayaa, wuu taabanayaa, wax kasta oo waxani wuxuu odhanayaa tolo waa maxay waxani, oo inuu shay walba, ama aad arkaysa isagoo bisa dabada jiidaya, isagoo oo maaragtay riidhegta qabsanaya, waxaasoo dhan muxuu uga jeedaa inuu shaygan wuxuu yahay bal inuu ogaado, ayuu markaa doonaya ilmaha yar. Waxa uu iskii u barnayo wax walba wuu taabanayaa, oo marxaladaha waxbuu tijaabinayaa. fayljow wuxuu dabeedna qofku markaa u leexdaa, u baydhaa ilaa bay'ati alkhayaal, yacni bay'ad ah khayaal. Khayaal waa wax mala awaal barana khayaalka, had iyo jeer mu markuu yahay khayaalkaa ku badano, waxbuu sawirtaa, waxbuu ilmo yaro waxaad arkaysaa isla sheekaysanaya oo wax ka sheekaynaya, aan aduu garan meel iska fadhiyo oo isla hadlaya, soo maaragtid waxa uu ka sheekaynaya waa khayaal. Sawir maskaxeed buu akhriyayaa isaga maskaxdiisa ku jira oo khayaal ah, oo saasoo isla hadlayo caynkano waxbuu samaynayaa waxa isagaa isla hadlaya. marxaladaas waxaa la marxalada uu qofka ilmaha yar waxa ku badan waxyaaba mala awaal oo maskaxda uu ka abuurayo kusoo dhacaya maskaxdiisa ayaa ku fara badan. walaakinahu yusbixu, wuxuu noqonayaa qaadiran, mid kara marka dambe, wuxuu kari karayaa calaa tamyiis alqisas, inuu kala sooco oo uu kala saaro sheekooyinka, bacdihaa can bacdin, inuu sheekooyinka qaarba qaar ka sooco uu kala mari karo sheekooyinka wixii looga waramayo. wa baynamaa huwa khayaaliyun, shayga mala awaal ahayn jirin, iyo wamaa huwa khayru khayaaliyin, waxa aan mala awaal ahayn dhabana xaalada uu kala gartaa waqtigaa ilmaha yar. xilliga marxaladda tobnaad baan qaadanayna imanka. marxalatu ataxawuli waa marxaladda uu ka wareego alwaadix, si cad buu uga wareegaa, wareeg cad. muxuu ka wareegaa min alkhayaali, mala awaalkii iyo wixii aan jirin, muxuu u leexdaa ilal waaqic wax runta ah, runtuu marka dambe gartaa ilmuhu. watabda waxay bilaabantaa marxaladaasi fi sinni taasica, markuu sagaal jir yahay ilmaha yari. fayuxib, wuxuu jeclaadaa, waxay jeclaadaan alawlaadu caruurtu qiraa'ata qisasi aljawaala, inay akhriyaan dadka dalmareenka ah ee adduunyada soo maray, ee dalalka had iyo jeer mara, ee dalxiiska badan sameeya, inay sheekooyinkooda akhriyaan bay jecelin waqtigaa. walqisasi alatii tatanaawalu, waxay jecel inay qaataan sheekooyinka ka sheekeeya xayaata alawlaad, ee nolosha caruurta. warka waxay jecel yihiin in looga sheeko dadka dalmareenka ah ee adduunyada maray, ee maaragtay qaaradaha iskaga gudba iyo meelahaas ee dalxiisyada iyo cilmi baadhista iyo waxay doonaanba hoos socdaane, dadka adduunyada soo maray in sheekooda looga sheekeeyo, iyo sheekooyinka la xidhiidha caruurta yaryar. waa idinka imika arkay dadka qaar baa caruurta imika tv-yada kala hadla oo
oo warrama samayda arag oo ilaahada arur ahayd waxa ku ilaaha waxay loo hadlayaan dad yar oo fahmaya waxaan imi ka loo sameeyay waxaan tan filin kartoonka loo sameeystay arruha ayay loo qasheeyay waxyaabahan ay ka mabsuudaan kama daalan waa marxalada ay maraan oo cilmi baarisid wax lagu sameeyay la daraasay waxay doonayaan dabadeed looga abuuray mal awal in goor kasta arurta loo sheekeyn kare filimadan ay u sameysteen inaga barigood waa loo sheekeyn jiray sheeka arur wixii loo oran jiray arurta habeenkii aanay ka siixan jirin ee miyiga loogu warami jiray maaragtay laba kulusley iyo may maasha may maraqda wixii loo oran jiray waxaasoo dhan waa sheekooyin arurta lagu maaweelin jiray maaratay ayaa jiri jiray geel faruuriyo geeda laac baa la oran jiray allooda biyo caws ku nool waxay la oran jiray ee yaraantii ay hooyo kuga sheekeyn jireen oo waxyaaba lagu korin jiray caqliga caruurta wax loogu sheego oo waxaasoo midhan waxaan laga warramayaa haddaba markaa dambe waxay jecel yihiin markaa yar koraan sheekooyinka dalalka dadka ka warrama halkaasi waxaasaa ka jira dalka waxaasaa ka jira waa halkaasuu maray halka iyo sheekada caruurta iyo waxyaabaha looga warramo marxaladda u dambeysa waa takooyo tobnaade marxalatu taqliil waa marxaladda ilmuhu yareeyo min alqisas alkhayaaliya sheekooyinka khayaaliga ah khayaaligaa sheegana waa maxay waxa imika tusaale ahaan marka leeyahay laba kulusley may maasha may maraqda maroodi cadhale mege oran cali kari meega celisaa sheeka caynkaasi waa khayaal oo wax jira maaha oo caruurta loo sameeyo kuwa caynkaasuna waxa lahahdaa alqisas alkhayaaliya sheekooyin aan jirin oo loo abuuro yararka kuwa marka dambe wayna caruurtu waxa garan waxaan wax jiraa inaanu ahay markay ka koraan way iska nacaan way yareeyaan taa sheekooyinka goor bay bilaabataa waqtigaasi wahiya marxaladaas waxaa min asinni alcaashira sanadka tobanka markuu ilmuhu ku jiro ilaa alxaadiyata alcashara ilaa koob iyo tobanka intaa wuxuu ka koraa oo uu iska dhaafaa sheekooyinka ku dhisan mala awaalkeen wax jira ahayn diin iyo dacwo iyo wixii la odhan jiray diinka iyo dacwada sheekadoodii oo kale kuwa wax jira may ahayn wax la sameynaya bay ahayd waxaa marka dambe uu ka weynaadaa walidaalika saa daraaddeed najidu waxaynu helaynaa arkaynaa waynu ogaanaa alawlaada caruurtii oo yucjabuuna la yaaban oo jecel kahiiran in fara badan marka dambe waxay jeclaadaan bilabdaali geesiyada in looga sheekeeyo ninka hebel ee geesigaa dagaalkaas u hogaamiyay waxaas ku guulaystay waxaas u qabtay ayaa marka dambena jeclaadaanoo waxyaaba dhacay oo ah jira iyo walmuqaamiriin kuwa naftood hurayaasha ah muqaamirka waxa la nafti hure kuwan kamaan dowsa la yidhahdaa luqada waxa la yidhahdaa nafti hure oo kan waxaan jira muqaamir baa la yidhahdaa kuwaasoo kale ee soomajeestaha ah waxyaabuhu sameeyey iyo waxaas imika waxaan hadiyo jeer kuwan qaalada waxay u sameeyaan imika hadiyo jeer waxaan la yidhahdo in badalka aktarka kuwan la yidhaahdo ee filimada matela ee meel wuxuu dilayay iyo wuxuu dhacayo iyo wuxuu buubayay iyo aan isaga loo taakilayn ee maaragtay wax walba loo ku guulaystay ee beenta ah waxaasoo kale waxay ugu sameeyeen waa waxay jecel yihiin waqtiga ah hadiyo jeer mid wax buubay mid wax dilay mid caynkan waxyaabaha ay uga warrabaan ayay markaa jeclaadaan xiliyadan wayuxaawiluuna waxaana isku dayaan caruurtu taqliidahum inay ku daydaan kuwa oo sidoo kale noqdaan imi kuwan daawada filimada yararkeen daawada oo kuwan dadka boobe ee hadiyo jeer budhacada noqda ee moobilada guraya soo madareg waxay ka soo baxeen madrasadan xunee ay kuwan filimada u sameeyeen ee ay kaga dhaadhiciyeen waayo fikradda markaba uu la qabsan karaya waanu jecel yahay waqtigiisan uu marayo waxaan noocaanu jecelyahay qaskan iyo jahawareerkan iyo waxa weli mucaqliin baynamaa waqtigaasoo yadallu uu noqdo ihtimaamu lbanaati habluhu waxay ku dadaalaan dadaalkoodu wuxuu ku xidhan yahay danayntooda ee habluhu ay ka duwan yihin iyagu sida ragga inamada wey kuwa waxaa geesinimada leh ee dil kale ee boob kale waxaa jecel waa inamada habluhu way ka duwan yihiin baynamaa yadallu wuxuu noqdaa ihtimaamu lbanaat hablaha dadaalkoodu wuxuu noqdaa mutacalliqan mid ku xidhan biqisas alrixlaaq safarada lasoo maray halkaasaanu marnay dhoofka waxyaabahan imika ayay kuwa soo madar kuna xataa tahriibayay iyo waxaasi waxay jeclaadaan waxyaabahanin dalmareelnimada iyo dalalka kale waxaa ka jira iyo wacaadaati albilaadi alukhraa dhaqamada dalalka kale ka jira waa meel barwaaqaa waa meel waxaasa waxaasaa yaalla waxaan imika ay magafuhu ku kaxaystaan kuwa yaryar waxaasi marka dambe
ayay jeclaanay habluhu iyagu ragguna waxaa la boobayay waxaa la dilayay kaa tuugaayo waxa ayay ku yara jeclaadaan inamada yareed lidaa saa daraaddeed yajibu waxa waajiba an nakhtaara inaynu inagu haddaba xulanno inaynu u xulno lahum caruurta almawduucaati arrimaha allatii arrimaha laa tatanaafa aan ka hor imanaynin maca qiyamina waxyaabahaynu qiimayno waxyaabaha aynu qiimayno aynu jecelnahay iyo akhlaaqina akhlaaqda ee dhaqankeena alislaamiyati islaamiga inaan u xullo ayaa muhiima hadalka u fiirso marka wuxuu ku leeyahay waxaan waa dabeecad ay yar ku leeyihiin oo u baahan in la fahmo oo aynu waxaan way doonayaane gaabkooda buuxino gaabka waxaynu ku buuxin karaynaa waxaynu u xulaynaa waxyaabo wanaagsan oo aan dhaqanka muslimiinta ka hor imanayn oo caadada islaamka aan ka hor imanayn ayaynu u xulaynaa haddii kale waxa buuxinaya gaabka kuwan xun ee gaalada ahoo kale ama dhaqan xumada wada ayaa caruurta u warramaya oo wax ku shubanaya waayo wixii adigu wax aad ku badiil ma haysid wax badiila ma haysid dabeed waxay noqonaysaa inay iyaguna u warramaan marka inaga maxaa laga doonaya imika hadiya jeer waata la sameeyo waa qisas ku saabsan yacni dagaaladii asxaabta oo kale waad aragteen maaratay jihaadka ahaa iyo waxyaabaha lamidka waxa maxaa keenaya markay xadaaraddii ilbaxnimadu badato haddii aanad adigu gaabkaaga dee wax ku shubin wuu banaananayaa kuwan unbaa markaa waxaan kale dooniyaan u sheegaya waxyaabahaasoo kale ayay kuleeyaha waa arin inagu ayn u xullaa waxyaabo wanaagsan oo caruurtii loogaga warramo oo lagu toosiyo calaaqal imika haddii akhriska qiraa'adu oqura la baro oo waalidku la joogo waxyaaba dhaqankeena aan ahayn oo ilmaha wax qorrayla wax akhrila la ag joogo ilmihii waa la mashquulinaya shaqaad u diraysaa oo uu fikiraya ilmihii laakiin maxaa ka dana horta waxa mushkilada waxaanba inaan la socon inagu oo duruufta ilmahaba aynaan qiimayn karin oo ay ka mid tahay aqoondarrada waalidku inta badan aanu aqoon lahayn xagga tarbiyadda iyo aqoonta isla markaa baahi jirta oo la raadiyo nolol uun ayaa iyaduna dhibteeda leh waxaa kaloo jira maaragtay waqti lumis badan oo inagu jira haddaynu waalidka nahay oo inaan waqtiba siinayn ubadka waqti ma siinayna inagu dabeedna maxaa aad ka garan karaysaa dabeecadihiisa iyo wuxuu doonayo iyo wixii gaabko dhan ma jiraba lama tacaamulaysid isma ogidin adii ilmaha yari saa daraaddeed wax allaala wax maaratay kaalintaa ma buuxin kartid waxaa laga hadlayo waxaa qoray nin la dhaha waxaa qutb duweyb nin la dhahabaa qoray majalatul usra waa jaraa'idka la dhaha majalatul usra jaraa'idka qoyska ee qoyska iyo arrimihiisa lagaga hadlo ayuu ku qoray bitasaruf waxbaa laga yar bedelay oo maaratay waxyaaba lasu keenkeenay waxbaa wax yar laakiin mawduuca sulbigiisa ama halkudhagiisa isagaa leh oo qoray ninkaasi ka warramay sida maaratay marka waa ragga dee cilmiya aqoonta u leh qaabka caruurta loo koriyo tarbiyadooda iyo qoyska guud ahaanba sa loo dhaqo ayay wax ka yaqaanaan dabeedna mawduucaasuu qoray mawduucaas marka wuxuu u baahan yahay ciddi ka faa'iidaysato oo dee aqoonteedii lahoo ilmaha saa ula jaan qaata ilaa intuu koriyo ilmuhu tadriib isticaab imikana isticaab baan qaadanaynaa tadriib waaxid layliska koowaad ba calaamata sawaab calaamada sax dhig oo khata ama calaamada khaladka saar uma saxixil khata wixii khalada saxadu aljumal imika waa jumlooyinkii inta saxda ah sax ku qor inta khaladka khalad ku qor meesha cad inta sawaabka intaad khaladay sawaabkeedana xagga asawaab ay ku qorantahay ku qor waaxid fi lmarxalati alulaa marxalada ama xilliga u horeeya min alqiraa'ati ee xagga akhriska ah yahtamu wuxuu ku dadaalaa adiflu ilmaha yari bisawari horta sawirku u eegaa isagu walkutubi kutubtana u eegaa iyo kutubta marka hore isagu muxuu ilmaha yari sameeyaa had iyo jeer haddaad kitaab u dhiibto horta sawirku muu ku horeynayaa marka hore akhris badan ma laha ee sawirku u akhriyaya isagu garanaya sawirka si uma wada fahmaan dadka waaweyn dadka yaryari xataa kuwa yar way yaqaanaan wuxuu sheegayo oo dhan sawiradan meesha hadduu filin kartoon xataa aad usoo dhigto isagaa ku wada sheegaya waxaasuu sheegaya waxaalad adigu garanayn ayuu garanaya isagu ilmaha yar sawirku yaqaanaa isagu marka hore itniin waa sax taasi yumkin waxaa suurtagala an yusamiya inuu magacaabo adiflu ilmaha yari aswara sawirada wahuwa fi shahri thamin cashar markuu sanad iyo bar jooga bisha sideed tobnaad waa sanad iyo bar sawirka macna wuxuu odhanayaa kaasi waa awr kaasi waa haddaa leedmo waa libaax kaasi waa maaragtay baabuur waa saxyaduna wuu tilmaami karaa markaa talaata bacda alintihaa min alcaami alawal marka sanadka koobaad dhammaado yuxibu difli wuxuu jecel yahay an yasmaca
قصصه انو شيكوين كدغيستو تاس صح ماها او مركا هادي جير مركيبا الى لبا سنه كديب يبا لو واخ لو شيك شي كرو دغيستا لكن مركا سند اي دماته ما دغيستو اربع يستطيع الطفل المها يروحو كري كرا ان يعلق انو كبخيو فالو على صوري صورتها في المرحله الرابعه مركو حلق افراد مريو صور كو شرح كرا اما وحبو كشيغي كرا مرحله دا مركو مريو تا افراد مركا تا افراد انت بدن كومو فاليو المها يري مرحله دا كومو فاليو تاسنا يدنا صح ماها وها مركا كسي حكتا يتعلم الطفل وهو برتا المها يري العادات المهمه رقمها مهم كا للقراءة في السنة السادسة وحكبرتها سنة كل حال تاسوها صح أخرس يعني وحيابها عدد أوه هي مهم كأوحكبرتها محي مركو الاحتر مريو ستة في السنة الثامنة مركو مريو سنة كسديدة يلجو طفل المها يري وحقول لحظة أو بيرا إلى الخيال وحيابها خيال كأه أيا كبضا المهم مركو أستيتر جارو amaru si tir gaaro ayaa ku badan tahay ee waa sax oo waxay ka bilaabmaysay 7 jirka ilaa 13 jirka isteedu markaa way ku dhax jirtaa yatruku diflu al khayala fi sin sabi'a ilmaha yar uu iska taga waxa khayalka marku marayo sanadka 7aad taas waa qalad waa marku bilaabayba tadrib tani leeriska labaad وائم اسكو هجاج او اسكو هبه بين المراحل حليدا ومريو المها يري او في الف قيبت الف كجرتا يو عادات القراءه في با يا دقمد اخرسك يا بعده كجرا لبدن قيبود المراحل مدوا حليدا تنو عادات القراءه ويسكو هبوين هين اسكو هجاج الف با اوريا اتناول بليد marka ilmuhu kitabka uu ku qabsanaya gacanta ee uu qaadanayo wa halka shanta ayaa waxa ku qoran al-ihtimamu bis-suwar wal-kutub wuxuu ku dadaalay ilmaha yari sawirrada iyo kutubta ay ku qoran yihiin sawirradu gacantu ku qaataa taa halkaas aad ku qoreysaa oo nambarka shanta ayaa alifka lagu qoreya baad u fiirso tasmiyatul asya wuxuu magacaaba sheeyada waa halka lixda u fiirso isticmaalul kalimaat arayuu isticmaali kara waqtiga wa tasmiyatu suwar sawirrada la magacay ku sheegi kara waa markay meesha lixda la doonaysa jiimka u fiirso xubul qisas qasiira wuxuu ilmuhu jeclaadaa sheekooyinka koob kooban ee gaagaaban buu jeclaadaa waa halka u fiirso afarta idraakul xuruuf xuruufta uu gartaa ilmuhu waqtiga waa samacul qisasi sheekooyinka uu dhageystaa oo taasuu jeclaadaa halka waxaad qabataa daalka albahthu an ilmacaani wuxuu baaraa macnayowga warka xilligaas waa todobada qabo wuxuu yiri yara aswara sawirada wuxuu arkaa wa ka anaha xaqiiqiyatun inay wax run yihiin oo looga jeedo fiha xayaatu ma in ku soo maray waliba nool buu moodayaa waa waqtiga macnaha shayga iyo ujeedada sawirka iyo wax walba uu qofku baarayo macaaniduna waa shay kasta wuxuu tilmaamayaa leh macna oo imiga tusaale ahaan haddaad qorto asadun macnuu leeyahay sawirkaas wuxuu tilmaamayaa xayawaan muftaris xayawaan ama noola dilaa ah marka sawirka iyo macnihiisa dabagalaa يوحو تلماميو وها مركا كو حكتا وها القصص شيكوينك وملاحظة الحروف قفكو انو يعني شيكوينك فهمو المها يري حروف تنا او افير صدو او هذا مركا حال هذا وصدح دقبو الاهتمام باشكال الحروف وحكود دار المو مرحلة دا انو قابك او سميسين حروف تا او ادو افير صدو او وقتها قصوينك او تعلاني واسكمد wowga eeg idraakul calaaqati wuxuu gartaa xiriirka ka dhexeeya bayna nasi hadalka iyo wasuurati sawirka hadalku ku hoos qoray maxaa ka dhexeeya ayuu gartaa halka sideed oo fiirso isdiyaadul mahaarat waxaa kordha aqoonta iyo waayo aragnimada ayaa kordha alijtimaaciyati xagga bulshada la xidhiidha ee uu leeyahay ilmaha yar ayaa kordha zaaid waxa weeye iktisaabu caadaati alqiraati alraisa wuxuu kasbadaa oo uu bartaa caadooyinka iyo dhaqamada xagga akhriska la xiriira ayaa ilmaha u kordha marka waxaad eegaysaa halka labada mumaarasatu tafkiir wuxuu la yimaadaa u sameeyaa inuu fikro maskaxdana ka shaqaysiiyo ilmaha yari
مرحلتها هذا هو فرصة الانتباه هو برارجة وخذ دراما وحكو حيرا كوريكسن ومعرفة البيئة ديجان كحو حين دابنا وحبو كبرت علمها يري وهلك هذا كو قرنت هاي مركب واحد هو قرية وسجالك أو التمييز بين الخيال والواقع وعلمه كلا قرتا وحمل أول كين ترين يوح رنتا واقع ووح ربطا لبدا سوك لبرتا وقت كان ضاد قبو التحول وح كوريجا أو كتلة من الخيال وحي من الأول كين ترين إلى الواقع وح رنتا أبو وريجا هل ككود وكقرتا أوفرسو واحد كقراءة القصص الواقعية وعمرك آخر علمه شيء كوين كربطا أي ترى أو وح كتلة وحي خيال كأها يشيء كوين كي من الأول كين حبك ترين يا أوفرسو التقليل من قصص الخيال وحو يرى يستعلمه مركا الضنب شيكوين كالحريرة كوة آن وحجر أخين يكوي عرط اللوغي شيكين شاك عروت كها يعجب الطفل المهو وحجر على يستعمر كالضنب بالأبطال الجيسية شيكوين كودا أو وحو يسكنعا أما يرى يابا شيكوين كآن صحب أخين وحجر أخين شاك عروت أو كتغا إلا مركا وحو بالأبطاء إلا مارتي مركو مرحلة لها وقارو maaragtay ilmuhu 10 ila 12 ayuu ka tagaa sheekooyin khayaaliga oo ogaada inay wax jira aan ahayn isticaab wa mufradat wa taabiraat imkan waa isticaab in macnihi la fahmo wa mufradat eray laga hadlayo wa taabiraat iyo urin wax la urinayo intaba awalan isticaab ay ku horeeyeen horta isticaab ka horeeyeen tadrib waxa leeliska koobad udkur sheek amaama kulli fi'l fi'l kasta hortiisa shaqo kasta أو عادة أما عادة كستة شقة كستة ولا قبنا يو أما دقن كستة أو في القراءة لحد إلى آخرسكا العمر المناسبة ده كوها بونشك اللي الدفل المها يرمر يو كما في المثال ستصارها كورن هذا بلو في السوق ستصارها كورن هل كان واحد كور العادة دقن أو الفعل شقه هل كان واحد كور العمر ده أبا كورن هل كان واحد لو كوريا شقة وقبنا المها يري هذا واحد هل كان كورتا daada ay ku haboon tahay waqtigaasi adigu sheeg daada uu shaqadan qabanayo tusaale ku sii wuxuu ku yiri misal yantazicu atiflu ilmaha yar wuxuu soo jiita al awraaqa waraaqaha iyo xaashiyaha iyo buugaagta way yumaziquha uu tartaraba muxuu kugu tusaale hada u fiirso asalatul ula wa sanadka kubaatas adaw adigu uu ku bilaabay magu wuxuu ku leeyahay waahid tahatamul banatu hablu wuxuu ku dadaalan bi qiraatil kutub arrihlat inay akhriyan كتبها لحريرة حق السفر هذا إيو مثلا دالمرين نمضى هذا التلحيس تهي دالاللو دوفية هذا تهي شيكوين كالحريرة هبلو آدو أخريان وها مركا هالكا أدكو قريسا وأسان أسان أسان العاشرة مركا تمنشيركا قارا إلا كوبي تمنكا أيه بلابان أرمان ها هبلها اتنين يفسر الطفل وهو معنين كرا علمها يري أسورة سورة دو حرنية هذا جمل كان هو أور هذا أسد كانوا اللباع هذه السيارة تنوى باور بورنيا واسندك واسندك أفراد يدنا السنة الرابعة لك قريسة ثلاثة يسمي وحو مقعابا الطفل المها يري النظر وحو كو مقعابا النظر ايجتانك وإيجيو إلى الكتاب كتابك ساو إيجيو قراءة أخرس بو أيو كو مقعابا وحورنيا وانا غريا وانو إيجيا ما أخري كرو وقورما واسندك اللبات مركو كتيرو أربعة يشير الطفل المها يروح فرطة كفديا إلى صور صور كفرطة صور كفيقة أو كتاب كو كجرت صورك فرطة كفيقة يا مركا أو مركا زوا قورما وحوي والثامن عشرة الشهر الثامن عشر من عمري ومركو تشوق السنة دي برد بيستدي تمنات مركو كتشرو أي صور كفرطة كفديا خمسة يزيد الطفل حسيلته القوية وحكر الاستاء المها يري أقونتي سحق اللقطة أو رياضة معنه ذي أيو حكت المعامة أيو ويدنا واسند واسند يبرمك مرة أيو ستة يقبل الطفل المها يروح دون كذا أصور الصورة دون كذا وحنا البوبو ذا في الكتاب كتابك القرآن وح تسوي مركو مرة أيو المها يري مركو جارو لبشركة إلى ست تحشركة مركو مرة أيو أيو دون كنا يوحنا البوبو ذي يا مركا وتضوى يشعر الطفل المها يروح الدليما بسعادة فرحة إذا رأى الصورة مركو صور هذا أركو ومركو شنشركي يهي
ayuu aad ugu farxaa sawirada. Sideed yabdo waxa bilaabma, waxa bilaabma takawun mafhumaat, ina faham inuu u abuurmo u samaysmo wax fahmi karo inda difl ilmaha yar waa markuu lix jir gaaro ayuu fahankiisu bilaabma oo yacni xoogaysta yar xoogooba waa marka madrasad lagu dari karo. Tadriib taani layliska labaad, ajib ka jawaab biqtisaarin, si kooban uga jawaab camaa yili waxaan soo socda, hadal kooban kaga jawaab. Waa maxay taasi? Waxa weeye waaxid, kayfa takuunu alqiraa'atu, si u noqota akhrisku miftaxa lilmacrifa, si u noqon kartaa furaha wax furaha aqoonta. Akhrisku siduu noqon karaa furaha aqoonta? Dee waaba iyadaba waaba halka laga bilaabo de akhrisku. Itniin, maadaa nafcalu, maxaan samayn karnaa, linajcala si aan uga dhigno adifla ilmaha yar fii caamihi alawal, sanadkiisa u horeeya, yudhiru inuu muujiyo ihtimaaman inuu ku dadaalayo bilkutubi kutubta inuu ku dadaalayo, yacni in ilmihii yara laga caawiyo inuu kitaab ku sanadka koowaadba. Waa tii aynu soo marnay in waraaqa iyo jaraa'idka iyo waxaa la hordhigo ha ku ciyaaro ha googooyo, yacni markaa waxaa lagu leeyahay ubada u soo qaad adigu ha jarjareeyo. Talaata, kayfa yumkin, say suurtagal u tahay an tusaacida alummu, inay caawiso hooyadu adifla ilmaha yar fii caamihi alawal, sanadka koowaad. Waa taynu soo marnay xaashiya u rogrogaysaa way tusaysaa maaragtay sawiraday tusaysaa isna wuu eegayaa uun ilmaha yare, markaa wuu xidhiir la yeelanayaa akhrisiibu ku xidhnaanaya. Arbaca, min ayna yaakhudu diflu alkalimaat, halkuu ka soo qaataa ilmaha yare erayada alatii yastacmiluhaa fi shahri thaamin cashar, erayada uu adeegsanayo markuu 18 marayo bisha 18 sanad iyo bar weeyaan, halkuu ka soo qaadanayaa? Dee kitaabka buugga uu haysto iyo sawirada ayuu ka qaadanayaa, sawiradu badanaa ka qaadanayaan. Oranaya haada jamalun, haadihi sayaara ayuu oranaya. Shan u fiirso, fi ayi cumrin tabdow marxalatu lbaxth can almacaani, da'da ay ku bilaabanto inuu ilmuhu baadho macnaha inuu baadhaa waa da'dii taa iyadana ka jawaab, oo macnihii buu raadinayaa ilmuhu oo odhanaya waxaan maxaa looga jeedaa. Waxay bilaabantaa laba sano marku iyo bar joogo ama saddex sannadood ayay bilaabmaysa. Fi aya marxalatin yabdau ihtimaamu tifli bishakl ashkaal alxuruuf, goormuu ku dadaalaa ilmuhu inuu garto ama uu daneeyo inuu garto shakliga xuruufta. Waa isla sanadka afraad kala barhkiisa, markuu marayo saddex sano iyo barh ayuu qaabkay xuruuftu u qoran tahay daneeyaa. Mataa yajidu diflu mutcatan, goormuu helaa ku raaxaystaa ilmaha yari fii musaaxabati alaakhariin, goormuu jeclaystaa inuu la xidhiidho dadka kale oo uu kala qayb galo nolosha la wadaago, goormuu bilaabaa? Waa markuu shan jir yahay ayuu bilaabaa inuu la saaxiibo carruurta yaryar iyo la ciyaaro ayuu bilaabaa. Limaada kaana sinu saadisati, maxay u noqotay sanadka lixaad mulaa'iman mid ku habboon liduquul madrasa, in ilmaha lagu daro oo uu galo iskuul oo waqtiga fahamkiisu uu bislaado wax ka bislaadaan oo wax akhri karo awoodna uu yeesho inuu akhri karo wax la qoro. Tisca, maada yafcalu diflu, muxuu sameeyaa ilmaha yari idaa araada hadduu doonayo an yacrifa inuu garto maa waraa aldawaahir alwaaqiciya, hadduu doonayo inuu barto waxaan uu arkaya u muuqda inuu wax ka ogaado muxuu sameeyaa? Waxyaaba khayaala maskaxdiisu adeegsadaa, maraasuu ka fikiraa waxan, maraasuu waxyaaba mala awaala ayuu ilmaha yari ayuu ka fikiraa. Hadduu ogaado waxaan ku xeersan maarta mathal xoolaha iyo dadka iyo dunyada iyo dhirta iyo waxan, dabeedna mala awaalka marka dambe wuu kala saaraa wixii sax iyo wixii waxa jiriy waxaan jirin ayuu kala saaraya marka dambe. Fii ayi cumrin takhtalifu shakhsiyatu lawlaadi, goormay kala baydhaan qofnimada innamada canil banaad iyo hablaha, goormay kala leexdaan oo habluhuna wax gaara ay xiiseeyaan innamaduna wax gaara ay xiiseeyaan? Waa marka kob iyo tobanka ayay kala baydhaan, oo habluhu ayasaynu soo maro xiiseeyaan sheekooyinka had iyo jeer ku saabsan dalalka kale yar akhriyaan qisaska iyo meelaha kale waxaa ka jira caadaadka ummadaha kale, innamaduna waxay xiiseeyaan had iyo jeer kuwa maaragtay la yidhaahdo
الأفضل جيسيد إيو وحي قبتين إيو قوله قارين إيو وحي أبها أي إنما دونا قل كاتش عيلين لغو رما أما أي داودان وحيسية هبلونا الشيكوين كسك عادية مارد الحيسك إيو ميالها لصوم مرمرا إيو وحا ودو مدك لكي شري إيو وحا سيور مركا أي دونان والله أعلم بسواب الله توفيق.